بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سلوات انا كنا فرحيا كشي نسحب تقاليق امر كل ام قال عصب مرتم كوجوكتا قرع يقاد اسكو ديلترن كفايدي سو عن دقاق بلا فرن اسدن قرح ديسا وجدان ابريس فرفر على شيء ديارنا على كل تواصلات ادو جل احسن قال قدمي صح كو بلا وين قرع دي ان شاء الله كدي قضا دي قاتله بكير وبرعه افر بكير وبرعه سوقاتي كدي وحن كشوايا بكير ابر او بيه كلول اه وبكير ايبر بيه كلول كدب وحن قدر ايا وحير او سليدة الى سدح قاد ام افر قاد او سليدة قدر سنيسا كدب وحن قدر عسبس اذن موقتو انتس كدب وحن قدر ايا هل حب او كون اه ايو هل قاد او بيكين باودا اه سوايا دا او كون لغو مدر بيكين باودا لغو مدر لكن وات قدر سنكرتا كدب وحن قدر ايا لبا قاد او سكر اه سوايا دا سان هديا او قستيد ما شاء الله تبارك الله سيدة اد اركيسين اي اذن نقن دونتا ان شاء الله انت اسكت بواد قصيصة اما مكينة دو كوقص اما قعنت هذا كوقص وقاعد هو انا سكت وانا قصيت قلت انا اتكيني برقادك وقعد انا كانت بلا مرهبا وبركستو انا يا رجل اسد واي انت اسكت بو حاربا انا نديقو وغيران تومن دقيقة اوكلية انو برك الاسر حقا لانباربا ان شاء الله وحاربا انا دياريو سوقار كي مركو روح سوقاتي دكسي دب كان ساري كدب وحن كشوايا وحيرو سليدة هالكي كشو كدي بحن كدري هالحب بصل أو أنسي يدير أصو جرجري كدي بحن سوق هذا نايا هيلب كي أين كشو قدنا يا وهالكيلو أو سي يدير لو صو جرجري ما شاء الله مرق أروح أروح هيلب كنا شيله كدي وين هواين دونا هيلب وحير مكان سيدا أشيله وحسمين يا دبولا سهرة يا وحرو إنه بيك كان مرق هره هذا وكسو لابتي أو جدان كستو بيا أيو كاني أنت أسكدي بقادنا نحمرنا يا مركان سا اصو والولاقو كدي بحن كدرايا حواجيو كودي بحن كدرايا عصبة ادا او قياسن كرو ادا كبادين كرو ادا نكو يارين كرو قادد هاف كدو هرود اه كستو كل رؤية لايا قادد هاف كدو بربروني غشيدن قادد هاف كدو او حواجيو اسكو دردر اه قادد استعمالا يري سواي قادد او دمسترن معهن حواجيو داس حواجيو اسكو دردر واي كدب وحن كدرا حواجر الوب قادد هاف كيدا حواجر الوب كيو معناه سيدي سأه انت اس كدب قادد نحمرنا يا كدب وحن كشوايا بيه كلول بيه قوو هدي اتكو شبتد وحاوا نقسمه بسلانا يا بيه كركرا يا كشوايا سا الى افر كوب اما شن كوب دوال كان ربكو سينا يا هل ساع ايو دبكو سارنانا يا هل ساع كدب ايان كسو الله من دونا ان شاء الله بركو ديار نقض وصفي عنو بسلادو ساعدو دو دبكو سارنا دو حاوا اساوا كلا دادنا يا بركي واديار هاد وحاروا إنا بركة هوايو بركي سوايد هاروا إنا هواي سوايد أفرقيس آد وجلعسن أيان سمين إنا إن شاء الله وقهورين هادي أكو عصب تاي شانل كان وحكا عدسنا سبسكرايب إنا تاواتي كادي من قنبالي الكتاوسي موقال والبون صودو وكو صودو إن شاء الله هادي أد قنبالي الكتاوتي وحن نقوننا تاداوضها وقهوريو آدي وقرقا غجو آيات سفوت قبران كرتا عنوين كالددوان دمانتين وحيدنكو عدسنا يا موقالك إنا تكون لايك غارتي سا مركو هرو وضا ديارنا يا دمان مركا سا اسو كسكوسو كدي بحار وانا لالابا ان ديار صدو واي هو الفضلان يكونو قنسا هدو بخصو قادة سيكر لي واي انتا اس كدي بحبادي كواد ايان فيدن اينا مركو هره بوركا مركا جيل عسيدو دكتيد او كستو اس لحقالو كوغوما دك دقا ينفاهن دي بور دك دقا يمانو قنايو انتا اس كدي بحسمينا يا مركا فيديو وحيرو سليد ايان مرينا يا سليد دي مركان مريو او ان كو ترتر سليدا كدي وحن كو دادينايا وخ يرو بر اه بركي مركان كو دادي كدي بو سو لاوايا حلقس اك سو لاويسا سوايد ان سمير هو مد ور وريق هد ما اهن افر جيس وام فانتين كدي بن عن كلا اك سو لاويسا كدي بن حلقه ايا كسو لاويسا كدي بن حاجه كلا ايت كسو لاويسا او سس اسو دول ساريسا انت اسكدب واد اغيسا ويلكي اما صحن كيو كو دياسن ايا سدا وسارنيسا كرتا واسو دياسدا وا وجيدان ما شاء الله وانا تسي دبوشد ذا استعماشد هاد وافدنا ان شاء الله وحاربا انا كاريو
intaas kadib waa u jeedaan oo soo fidinaya marka fidinaysina burka ha ka badinin hadii burka aad ka badisid waxa waa hadhow birta qiiqay kugu dilaysa birta aad u qiiqaysa xabad markaad karisid mise mid labaad aad ku karisid birta waa inaad sii tirtirtid birta kuleel markay noqoto waan saareynaa bismillaahir rahmaanir rahiim marka saan u saartid hore saliid ha uga shubin waad sugeysaa ilaa adiga 10 second ama 1 daqiiqo camal ayaad sugeysaa wax yar markaad sugtid saas u soo yara kacdo dhinaca kale aad u gudinaysaa dabkaagana waa inuu noqdo dab caadi ah dab yar hadii aad ku karisid way ka adkaanaysaa dabku waa inaad caadi uga dhigtid intaas kadib aad waxa sameyneynaa waxaa rabaa inaan ku kaayo saliid aan ku shubayaa ama subaga u isticmaali kartaa wax yaroo saliid ayaan kusoo shubayaa halkaas dhexda ah kadibna waa warwareejinayaa ilaa gaduud ee ka noqoto saas usoo warwareejinayaa kor iyo hoos gaduud ayaa la rabaa inay ka noqoto mideeda kale kulleeya ku gureysa ama weel daboolaha kusii guranaysaa haddii ayadoo saan si toos saxanka u saartid banaanka u dhaaftid waxaa waaba ka adkaanaysaa waa u jeedaan maasha allah tabaaraka allah kor iyo hoos labada dhinacba saas ayuu kusoo baxday xabadii koowaad suqaarka isagana diyaar ayuu noqday hal saac ayuu dabka saarnaa mafahanteen yaa hilibka waxaan ku dhahay dheylam yaa la dhamis waa hilib lowaa la kala garan waayey micnaha siduu u bislaaday jaray basal iyo barbarooni jeex barbarooni ah iyo hal xaba basal ayaan si yaryar usoo jarjaray kadibna waan kusoo daray qaadadan dhexmarinayaa intaas kadib waan ka dejinaynaa dabka suqaarka sheekadiisaan ayay kusoo dhammaatay maasha allah tabaarakallah lagama sheekeyn karo sabaayadii suqaarka intay ka baxeen aladhe mafahanteen waa la isweydiiyey ugu dambeyntii dabka ayaan kasoo dejinayaa hadda waxaan soo diyaarsanaynaa suqaarkii iyo sabaayadii yaa xaaji qeybtiisa loo soo diyaarinayaa galabta 4 kuxaabaay afaarahanay ka sheentaa mafahanteen fruut fruut iyo labaniyadii iyo waxaan ku iraahdaaye waa u jeedaan maasha allah tabaarakallah labada saxan ayaan soo saaray saddex xab sabaayad iyo suqaarkii yaa ugu dambeyntii waxaa rajeynaa inaad ka faa'iideen dhammaantiin waxaa idinku codsanaa muuqaalkana like saartaan sii sheer garaysaan si saaxiibo badan u helna idinka camal waad ku mahadsantihiin daawashadiina dhiirigelintiina waa u jeedaan sabaayad sidee kusoo baxday ugu dambeyntii bariis iyo suugo hilib bilaa foorno ah quruxdiisa u jeedaan daawasho wanaagsan muuqaalka dhammayso si aad uga faa'iidaan laygtan u badiya ha iloobin inaad xataa hal qof u sheergaraysaan markuu hore waxaa rabaa intaan inaan isku shiido waxaan soo qaatay caani garoor bakeeriga haafkiisa kadib waxaan soo qaatay hal xabo yaanyo ah hal xabo basal saddex xabo toon iyo kabsar caleen intaan ayaa waxaan ku ridaa garaafaha kadibna waa shiideysaa waa inaad isku shiidid ama mashiinka caadiga ku shiidi kartaa dhib malahan intaas kadib waxaan soo qaatay digsi waxaan rabaa inaan habeeyo hilibka digaaga digsigii waxaan ku shubay yaanyadii iyo macalcaani garoorkii iyo waxyaabihii isku soo shiidnay ada afaari isku shiidnay intaas kadib waxaan kusoo shubay qaado toon shiidan qaado barbarooni shiidan qaado huruud ah qaado cusba ah iyo qaado xawaaji isku dadar ah intaas kadib waxaan ku daray ilaa 3 qaado ama 4 qaado oo saliid ah kadib waa isku qasaysaa si fiican markaa u qastid wixii dhan gacmahagana soo dhaqo ama gloves gacanta gasho tii kuu roon adaa og kadib waxaan kusoo darayaa 2 qaado camal oo yaan shiishiid ah kadibna waa qasaysaa sidoo kale si fiican ayaa u walaaqaysaa intaan leel rabaa in hilibka digaaga lagu sameeyo intaas kadib waxaan kusoo gurayaa hilib digaagii waa 1 kiilo hilibkii markaan kusoo guro kadibna saas ayaan ugu maxaan ku iradaa meel walba u gaarsiinayaa hilibkii iyo macal alaabtii isku qastay ayaa isku daraysaa si fiican intaas kadib daboolka dhab ku siinaysaa dabkii ayaan saaraynaa insha allah dabka marka u hore bir canjeera saaraysaa birta canjeerada ayaa sii dul saaraysaa digsiga hal saac lalama hadlaayo dabkaroo u gaabinaysaa tartiib markuu bislaado ayaan kusoo laabanaynaa insha allah intaas kadib halka waxaan soo qaatay baastadaas baasta taambi oo aan soo jajabiyey baastadana baakadan ayay ku jirtaa baastada caadigeed maahan waa baastada macmacaanka laga sameysto ama bariiskii waxyaabaha lagu habaysto bariiskan rabaa inaan ku dhex kariyo baastadii waan soo jajabiyey ma badna micnaha qiyaastooda waa fahmi kartaan basal 2 xabo oo aan saas usoo jarjaray warwareega bakeri haafkiisa oo sixin ah sixintaas rabaa inaan bariisku kariyo inta waxaa noo yaalo qorfe dhagayare heyl iyo filfil yar yara kasoo qaatay intaas kadib waxaa rabaa bariiska inaan hadda aan sameeyo insha allah digsi aan dabka saaray waxaan ku shubay bakeriga haafkiisa oo sixin ah
هيل يو قرفه دغيرو يو فلفل ايان كو داري يار انت اس كدب قاعده الاحمرينايا كدب وحن كو سو درايا لبا حبه بصل بصلشي وحير مركي بسلاتو ايان كو سو لابن دونا ان شاء الله بصلشي مع الباستد وحرب ايان اسكو شيل سفيعا بصلشي وأوجدا أنت يسان بصلشي سفي عن كاغا بسلانين معناها كلر كده أنتو سان سفي عن اسكو بدلين وحال روا باستدي إنا كسو قدسيت هدي بصلشي قدودتو هذا دانا باستدي يعني قدودين آيا بصلشي ويكا قوبانيسا ويكا مدوبانيسا لوما باحنو بصلشي إيو محان كورادا يا باستدي أسا ولاقسا وشي ليسا إلا باستدا كلر كده اسبدلو كده بحان كودر آيا وحير اللوس أهلوس كيني عادي هواي واد ولاقيسا واد ولاقيسا بصشا يو محان كو راداي باستا دا كالر كيدو حال را كفي كفي عمل لي نقضان اني سنكا قباني واد ولاقيسا وجدان ما شاء الله ساس ايه كسو بحدي انتس كدب بيو كولول ايان كسو قدينايا بريس كان كرينايو وكيلو وحير لمن فاميل كدام وقضو مفهنتين سيدا قاس كو حاجو قلو قد يارين وايد تسينا ان شاء الله مقال كرامي سيا او فايدان بيو كلول ايان كسو شوية كدي بوحان كدر ايان عسبة عسبة دان ادا او قياسان كارو ادا كو يارين كار ادا كو بادين كارو معنها انتا اس كدي بوحان سوغينا انتا كسو براين ان شاء الله بريس كا استعمالا يعني محمودا لها ساعدا كهران بيه لديقاي اي كل مربا دا وايد انتو سيبا كديسا انتا اس كدي بوحان جدا هدو يسو براين وحان كسو در ايا بريس كي بسم الله الرحمن الرحيم ugu horeen hadii aad ku cusub tahay channel-ka waxaan ka codsanaa subscribe ina taabatid kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba u soo dhigo oo kugu soo dhaco insha Allah hadii aad gambaleelka taawatid waxaan noqonaynaa daawadaha ugu horeeya muuqaalan soo dhigan kuma dhaafi doon insha Allah dhamaantiin waxaan idin ku codsanayaa muuqaalka inuu noqdo kii ugu laagta badnaa oo kuma tantihiin daboolka dhab ku siinaya bariiska sheekadiisaas ayuu ku soo dhamaatay markuu diyaar noqdo ayaan ku soo laabaneynaa insha Allah dhinaca kale waxaan aadeynaa digaagii sidoo ku soo baxay digaagii mashallah u jeedaan kisto si fiican laakiin uma bislaanin maraq yasas u buuxo xaal ro maraq inuu ka yaraado suugadeed u jeedeen halkaan lay laga shubo faanteen hada biyo biyo waayo xaal ro kisto inay adkaato hilibkan uu si fiican u bislaado dabka lay u yareeyo daboolkiis dabku si saacadiis waa inay u dhamaato saasa u gudgudinaya hilibku markuu diyaar noqdo ayaan ku soo laaban doonaa inshaallah dhinaca kale tabriiskii diyaar waayo mashallah uu bislaaday dabka u yareeyayneysa dabku waa inaan laciif ka dhigtid si uu sankaaga gubanin intaas kadib waxaan ku shubayaa kalar yar aan ku dadaadinayaa kalarkii markaan ku dadaadiyo daboolkiisan dhab ku siinayaa kalarka markaad ku dadaadisid waa inaad dabooshid oo aad u sugtid ilaa 5 daqiiqo hadaad hore ka walaaqdid wixii dhanba wuxuu ka noqonayaa hal kalar looma baahno 5 daqiiqo kadib waa ku soo laabtay aad waxa raa bariiska inaan ka dajiyo insha Allah ugu dambeyntina u jeedaan masha Allah bariis dhaadheer oo furfur oo kaal arag laga sheekeyni karin ayuu ku soo baxay masha Allah tabaarakallah intaan haysan ilaaha si aanan ilaahay noo barakeeyo ugu dambeyntii bariiskii waa diyaar maasha Allah bariiska sidiisa waxa biyaha leh u qiyaaso asaba ka dab raaciin in dabkan u yareey bariiska al argu noqonaya waxaan ku soo laabanay ama aan soo qaada halkan keenay hilibkii digaaga wuu bislaaday sidii la rabay ayuu bislaaday maasha Allah intaas kadib waxaan rabaa maraqaan inaan ka shubo maraq iyo dhan markaan ka soo shubo kadib waxaan sameynaa digaagii waxaan ku shiilayaa wax yar oo saliid ah video waso iga baxay amna iska tirmo aqaani ee maqliga dab ku celinaysa saliidira ku shubaysa waso qallajinaysa digaaga riiskii asagana masha Allah saas uu ku soo baxay waxaan soo qaatay weelkaas oo dheerkee lagu sameeyay rootiga waxaan rabaa inaan ku habeeyo halkaas ay ku soo diyaarsanaysa masha Allah waxaan soo qaatay saxankaas dheerka ah saxankii ayaa sida uu gudinaaya waa u jeedaan saas quruxda badan ayuu ku soo baxayaa baaquli ama midkan dheerka kii marka adiga jeceshaa ku habeyn kartaa bariiska maasha Allah tabaarakallah saxankan qofkii la hoos dhiga ku dhahay ayaa ukuna biyo ku soo kiriyaa saa u dul saarayaa midaad kale digaaga anigoo shiilayo muuqaalkiisu waa si oo lama filaan u bixiyay marka isla video isku dardar maba ku jiraba waxaan sameeyay digsigan dabka ku celiyay saliid yar aan ku shubay digaagan ku shiilay kastoo waa yara qallajiyay qaybta dambola qabsanayaan waxaan ku duuduubay warqada aluminiumka suugadii oo hilibkii digaag aan ka shuban saas ay ku soo baxday dhadhankiis lagama sheekeyn karo soo tijaabiyo familka u sameysan kartaa martiqaad cajiib oo kaaliska argo laga sheekeyn karin salarkaagi iyo waxaagu u soo diyaarso muuqaalka like u badiya hal qof hal group inta awoodina u shar garay waxaan rajaynayaa dhamaantiina inaa ka faa'ideen
أصحابتي يقول عصب قلبي فورن إيولي ونيت سافي السود دبا هذا كان الكوري وقال وحيا وبدن إياك فايديسان سليد أفكي وسليد دبيعي أهو وسليد وحكيم كده أنا كجرين وسليد تمها بحين يسو أنا أقصد أوقفة إنا إذن كان رجينا إنا دوقفة إذا دونتان أنا قمر بدن تمداد شو وين دبتلك هاد واكر يسنا الحمد لله سليدان وسليد دبيعي أه تمها هديك دادان آيان تمها قسكودك دقايان تنت هذا شلد آدم مرين كرين تمها إيسن كو بحيلين سليدان أيانا كو كيرني وسليد أنتي جابينا أنا قهرو استعمال جرني وحنا قو عصب معهن لكي إذن كاروينا كفا إذي ستان ريرنا رواداتا قرغا لغو كيرني كرا ميلك بحساد دي أجوكتوا لغو سو دي بكرا تيما أنا سيد دك دك أي أسو سارتا تيما هو ديري ما شاء الله تبارك الله عرور يعرو القفو المنوالو مارين كرا هادي أدو بحانتا تليفون نمبر شاشة كاغا موقضو إيقالا سو حرير أمو إسو بيع كرتا مقالك دي أكسو غارو لايك نو سار بيج كنا فولو دسي وحيو بدنا أغفا إذن إن شاء الله